maaliyadeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulay, waxaan dhexda aan u xirannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garabstaaga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasadeena arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah, iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo. Annagoo ka dhowrsanay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qaranimada Soomaaliyeed, marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinimada golaha xuquuqulinsaanka ee qaramada midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku xigeen aanu ka noqonay golaha loo dhan yahay ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinimada golaha amniga ee midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee loo yaqaan Security Council-ka oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha dan cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiyay dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga
maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen. Heshiiskii jaheynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2021 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli lays riixriixo, lays colaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah, una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.